iska dhaafan utunaan ugu taagneeday war majaadka soo fasaxaynaa bay yiraahdeen ma Uhuru Kenyatta corona ku dhacay war ma Soomaaliland bay aqoonsadeen Uhuru Kenyatta miyaa iscasilay ma gabadhii timaha bilqada wadata madaxweyne noqotay Allah wala weynay maxad Kenyatta kala taqaana war hadala waalan inay aadan barra ducaale hogaamiye aqlaabiyada baarlamaanka Kenya miyaa bariga uunsadaa tiri maanta xilkii laga xayuubiyay shirka xilka looga qaadana Uhuru Kenyatta shir gudoominayay hadda odagii isagoo cadaysinaha la diray maanta maxaa ka micnaa hadduu unsanayaaye war adooga ma emerjeen diran weelna daajisnaad ma inku weel waayeen anu soo biiranay la taliye Faarax macallin ka liidamaaye war waxaan ka baqayaa anigu isagoo ciil qabacaawa unsan inta maago inuu isgubo oo uu waliba iska gubo meelaan laga guban jirin aryadaha anigu adoogaas waxaan dhihi lahay nadhaafsha afxumadiisa nadhaafsha oo haddana nimayaw nadhaafsha afxumadiisa nadhaafsha warnamayo aniga waxaan leeyahay nimusay kuwenda leeyo maanta si hadduu baxay odayga xilkiisa waxaa loo dhiibay aamus kibilkin in la yidhaa nabee haddaa la hooga haddii aamuska mii ka yimid nabee aadanaa noo roonaay warnimada Soomaalida waxaan islahaa siyaasadda geeska Afrika bariyahan waa ku soo xoogaysanaysaa baarlamaanka Kenya madax bay ka ahayd ka Itoobiya bari dhaweyd baa loo magacaabo dhowr dawladood Soomaaliyana waa jireen haddii rajo wanaagsan baa muuqatay laakiin hadda sibsiibkii waa bilaabmay baan u malaynayaa gabowsow dhowrka dawladood aad sheegayso ama Soomaaliland ku darta aan wax ku aqaan adige war madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saxiixay sharciga hay'adda dawladda rayidka Soomaaliland aan hawada ka wada hadalna waa tii dhahaysay hadda waa la hormaran u malaynayaa war hay'adda dawladda rayidka waxa loo magacaabay maareeyo cusub waxaana loo magacaabay Axmed Macallin oo 2 sano ku sima ka ahaa ma asaga nin cusub waa loo cusboonaysiiyay maadahdi war xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeeday oo madaxweynuhu la kulmo maxay ku heshiiyeen warnimayo baarlamaanka maanta waxaa looga dooday xeerka lagu soo dooranayo xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland qaar kamid ah xildhibaanada Soomaaliland waxay soo jeediyeen in kuraasta hadda ay ku fadhiyaan loo dhaafo oo aan loo tartamin tiina joogan ilaa laga xalinayo arrinta Soomaaliya iyo Soomaaliland hayehe maantana farbaan meerayaa hay fadhiya geelu miya war xildhibaanada kuraastooda sii joogaano waa koobiga kuraasta haweenka oo la sii adkeeyay waraadaha intaan doorashadii bilaaban cabasha bilaabatay iyo kuraas la wareejinayo deegaan doorashadooda waa wax lagu yaqaano afayeen mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo arrimahaas ka cabanaysa oo la yiraahdo Cabdiqani Daahir Samata